waxaa saaka degmada Bardhale ee gobolka Bay ka bilowday wacyigelin ku saabsan ka hortaga cudurka coronavirus oo muddooyinkii la soo dhaafay ba xaaladahiisa bani'aadnimo ay ka cabanayeen bulshada ku dhaqan caalamka oo idil dhalinyaradan iskooday isku soo abaabulay isla marka ay gacan ka helayeen maamulka degmada Bardhale ee gobolka Bay ayaa saaka waxa ay ka bilaabeen degmada Bardhale in ay bulshada ay ka wacyigeliyaan maadaama dhalinyaradan iskooday isku abaabulay aysan haysan aqbay ugu hortagaan cudurkaasi isla markaana bulshadan ay ugu muujiyaan hortaga macnaha ay leedahay iyo sida looga hortagi karo hasa ahaatee waxa ay ka wacyigelinayeen dhalinyarada isla markaana ay u sheegayeen bulshada ku dhaqan degmada Bardhale ee gobolka Bay in ay muhiim tahay in laga feejignaado goobaha la isugu yimaado waxana ay dhalinyaradan ay ahaayeen kuwa hamihaya si yeeshay aysan haysan aqabkii ay ku hawlgalay lahaayeen ilaa iyo haddana wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ma aysan soo gaarsiin degmada Bardhale ee gobolka Bay aqabkii looga hortagi lahaa cudurka coronavirus maadaama degmada ay tahay degmo qadiimi ah isla markaana isku xidha dowladooyinka daraska nala iyo dalka Soomaaliya dhalinyaradan ayaa wacyigelintan iyaga oo ku gudujira mar ay ku sugnayeen ceelka weyn ee degmada Bardhale isla markaana ay fadhiyaan fatahaadiyadii roobabkii sanadkii aynu ka soo gudubnay ku urtay gobolada dalka ee fatahaad u geystay degmada Bardhale ayaa waxa ay bulshada ay kala hadlayeen in ay muhiim tahay in laga foojignaado cudurka isla markaana baaq dheer ay u direeyeen wasaaradaha caafimaadka dawladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadka dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo walaal ku faana wasaaradda caafimaadka lamada wasaaradoodba oo noo bulshada deegaanka ka nool nahayni in wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed una si khaas ah uga sadaane in wal alla walay udurkaas hadii kiis la ku hel deegaanka wal kala dagaalmo horto isku dhaaf isbitaalada Bayirin oo caafimaad goobo caafimaadka isbitaalka degmada Bayirin daawilan way sabab oo mana meel la shaqaalaha ma jirta shaqaalaha roogan dadka taa wadada dariska ee meel la raayso wal ka bardan dad dibadda ku qoyan wal bardan aqoon leh roogan deegaanadu ka noolin balse meel way daawud yel way wasaaradda caafimaadka meen ku baangna indi baagana degdegan ku jawaabta wasaaradu federaalka haatoy state kigan haatoy may ku codsadaan wasaaradu jeey caafimaad in xaaladda tan hata yaal la nusku indi tir korna oo hadee unina degmo ka tirsan Koonfur Galbeedena oo hadee xilli hatan qoreen tamar daadid hana mareen khayr la siimay daadid kana mari xitaa ra'iisul wasaaraha federaalka ninkoy madaxweyne Cabdi Axiis ee yanninkoy oo hadee eed iyo hul dalkun ku qabdeen una ma hayne tiim madaasay ku horba shaqeeyay fatahaadad ku horseeday oo maqbaray baday oo suuqsadan ka shaqeeyay hayni hoob wasaaradu ninkoyan walna shaqaalay kanaaciib u fini una maga istirqaan la roo madaaswadana ma sha Allah ma sidii madaasata ku hormarsanna maga may wadanay Bardhale base control group la roo wadan hata kuma dan jar nool ma jaraas geeyumisan taraga samun haanga waraabayn email kan malayn ku sheenahay meelu nata siin kula hadalayna may guwan wakaaladii degmada Bardhale ee wasiirki madaxweynaha ilaan kasto qusay guddi kasto xil saaran ma in sheegana inuu mas'uuliyadada isku saaran sanka degdeg sinna ee uu wara ku kahelna si isbitaalka daawulanka hela fadi si degmadu agab han diiri fadi si degmadu dhiniga caafimaadka loo hormarin fadi dhanka kale maamulka degmada Bardhale ee gobolka Bay gaar ahaan gudoomiyaha degmada Bardhale Maxamed Isaaq Aracase oo gacan li xal ka geysanayay in laga feejignaado cudurkan toddobaadkii aynu ka soo gudubnayna mar uu la hadlayay TV-ga caalamiga Star TV warbixin ka siiyay isla markaana bulshada ugu digay goobaha la isugu yimaado ayaa markii ay dhalinyaradan socdaalkoodii iyo wacyigelintoodii ay soo dhameysteen mar uu la hadlayay warbaahinta caalamiga Star TV waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in laga feejignaado asagoo u mahadceliyay dhalinyarada u dhabar adeegay in ay bulshadoodii ay ka wacyigeliyaan cudurkan dilaaga ah ee loo yaqaan COVID-19 oo ku fursado cudurka dilaaga ee dunida dhan ba la sheegay ee cudurkaas oo dil socotaan oo sanad ee dunida ka falahay dowladooyin ee wada lahayd masaas weelahay ee dadyaan wali isku awaamiday dhalinyaro oo tiim ah oo dhalinyarada Bardhale oo hay'ad walaan ka sii nasiim ardayda shacabka ka nool degmada Bardhale iyo wacyi geliyaan alxamdulillaah ku guuleystay geeyay wacyi gelinta bilaa ilaa iyo inta walaal hadii meel afjo corona wadaayaan kama amul haano in garab taagno la jarno Bardhale wali mid ka degmooyinka ee xuduudka la leh dowladaha Kenya iyo Ethiopia wali ataa tan degmada dhalinyarada Kenya oo ka baradaas in ka badan ku jeed maadaama hadii dhalinyaro badan degmada Kiyum Koti deegaanka Ruugda shacabkana degmo kasta oo Koonfur Galbeed ku tirsan wacyigelintaas ku dareertay dhalinyaro iyo is-abaabulin ka maamulaan oo ni garab taagan la jarna
marka hore fadaana hay'adaha samafalka ee wasaaradda caafimaadka federaalka iyo koonfur galbeedba ee isoo degdegsiiyay aanka diiwaan qalabkii la gatargalay ee cudurkum ee ka hortag cudurkum la gatargalay ee bardaala wali kumida taa degmooyinkii dhibaatada fatahaadaha gudeeri ee marka iyada dhibaataas la sii daal dhayaasiyatana ee ta degmo oo saas ee marka wali la faday in wasaaradda caafimaadka ee isbitaalka weyn ee degmada daawumale ee takhaatiirtii weynaatay ee deegaanka la gatargalay maxay sidan iyo nafarintii ka shaqeeyahay marka dhinac kasta caafimaadka iyo degmada bardaale dadkaanta ka nool oo dadkii fatahaadii dhibaatay ilaa saddex boqol qoyskalena toos weyn iyo deegaanada ku qaxayn kooyaan ilaa boqol iyo todobaatan qoyskale warag dhukun ku kooyaan deegaano dhan ku raarahay nimankii nabadiidka cadowka ahay diin laagaalka ahay iyo la daal dhahay dad intaas intira badan ka zaa'id inaa tan dhalinyaradii oo tani keeyey iskooladii ku hiray keeyey ku kooyaan marka hore fadaana dowladda koonfur galbeed una ka tirsigna iyo dowladda federaalka wasaaradda joo caafimaadka lamada wasaarada in ilgoona ka fiiriyaan bardaal dhibaato dhan ku jirta iyo ogogiin si loon ku hortaga cudurkaas wali suubanay goobo oo haddii baro kontrolool insha allahu tacaala dadka ku galo in iskeeyey ka baaro sinka fududaata dadka rooga degmada iyo gobolka baay sinka fududaata caasimada gumargaarka rooga hoba qalabka degmada walisheena walbadan insaan laas lakin tilaha kabaara owlaka aragoon intala karantiile curays badan ku degayaa caasimada gumargaarka ee gobolka baay. Si kasta ay ahaataba maamulka degmada iyo dhalinyaradan iska wax u qabso isku soo abaabulay ayaa dadaalo lixaad leh ugu jira sidii cudurkani bulshadan loogaga hortagi lahaa isla markaana looga wacyigelin lahaa iyadoo ay socon doonto wacyigelintan tan iyo intii laga cabsi qabab cudurka isla markaana dhibaatooyinkiisi la soo sheegayo. Xasan Cali Daawud, Xasan Shalare, TV-ga Caalamiga Star TV, degmada Bardaale, gobolka Baay.